السلام عليكم. السلام عليكم. ملقوش را ولد السلام يا. Connection is weak. Is already. I'm going to talk to you. See, there will be no other. One in Salamaya. The mountain bad band in Salamaya. Woman the Somali milk is so I choked up and in Salamaya. Sickle illa by and in Salamaya. One in so the Dawinia. Intercal because I figure Ahmed Ismail Hachi Nur. Adbanku Salamaya Walalo. Abdullah Adbanku Salamaya Oksuduinia. Solo pseudoinia. The mountain badman is with the doinia. Sicalia lava in Salamia. Malimba Melva Cashitan Tahai. Malimbo Hwada. Water whiskers of the Daya. Kihora Adolaya, Banaba Mitkaraso Daya. The veteran forget it before Daya. And after one Salamia, the mountain bad. See the Adosa Raisa. Derecho sare ayan ku salaamaya qadir baan ku salaamaya jeer aad baan ku salaamaya soo dhawaada minan ku minan kinni way stafaad baan ku salaamaya walaalo ku salaamaya maanta waxa iga yar muqta in yara waxa iga yar muqta cado waxa iga muqta qiro yani war aan maanta aan iga farxinay ayan maanta arkay tara waxaan ku aan sadi mar walba Ah, for much egay. For much no gay. Admiral Kusalamia, the mountain bad Benny Salamia. What an monthly gaffer hinin, I am Manta, I am Manta Marley. Rutina, again, here am Mohani gaffer hinin, Marganasco, Wahana Hidatka, and Haysin Karin in Rubachal in Bushi de la Crepsato. We he are Kti, he Iguchere, and Markadin so good drinker, so good beer. Waxa aadun ku ayso gudbinaysan aan halka dabeytana in idin kula qaybsado marka waxay soo galiyay waxa weeyaan waa Cabdisamad inaan aad baan ku salaamay oo ku soo dhawaynaya marka maanta waxa halka ay soo galiyay waxa weeyaan waa war aan iga farxinin baan doonayaa inaan la qaybsado soo dhawaada موليد ولا لوانك سلامة عارف ما شنو جي وانك سلامة ولا لا أدبا دي سلامة يا لما تيم وحلا سمي كوفي ده لسمي لقو قري إن إيجي فرما شو إيجي فعارف ما شنو جي يا محمد نيات أدبا كوس سلامة ولا لا أدبا كوس سلامة أدبا كوس فدويني The one team bad man is so doing a intina in Kucherta, Imke Dawan is a we ran Miko could do the last of the whole. For Tadman is in Salami, a sickly lavan is in Salami, a dunkamur about a choked away the case of Duania, Ilaha Bush Bush broke hiding sea, Ilai Afmal hiding sea, Lahon Lock for Ascentil hiding sea, Ilaha Kalbid in Hesus Afeo, Ilaha Matakana Ada Udin in Kucherta. Iyo xumaanta iyo qabyaalada dhexdiin ku jirta ilaahay idin ka saaro ilaahay mutaqana qalbi saafiya haydin wada siiyo soomaali aad baan ku salaamayaa iyo walaal baan ku salaamayaa aad baan ku salaamayaa maanta waxa ka dhacay Somaliland in mutaqana in dalki qibla ifsaday in mutaqana berbera saldhig looga sameeyay in carabta saldhigaas ah saldhig military oo la doonayo ciidanka in Arabta, ama Imaaraadka baan dhahdaba waxa doonayaa hadaan bay inay halka ay ka dabqaataan oo ay mataqaanay saldhig halka ka dhigtaan oo ay ciidankooda militaryga ay keenaan wallahi waa wax aniga fikrad ahaan wax aniga igu jira oo wax aad iyo aad iga naxiyay shalay toole waxa laga dagaalamayay oo meelo balaala soo taagna Soomaali ama sanba haysata Soomaali ciidan qalaad ayaa degan oo jooga maanta ko Soomaali jooga waxay ba ahaayeen afrikaan bay ahaayeen maanta ma waxa aqalgiini iyo maskaxdiinu u yidhi si heer Soomaaliland ina arab
waddankiini intaa keentan weliba militariya aad tiraahdeen xarun baan uga samaynaynaa halkaasi ka duulaya ayaa maanta tiraa keenteen. Wallaahi billaahi tallaahi waa geeri, waa wax aad iyo aad looga naxo inaad ciidan qalaad maanta oo maanta la taagan yahay, yacni aad ciidan qalaad dalkiinnu u ogolaataan oo weliba ka iibisaan taan saldhig bay ka dhiganayaan, waa wax aad iyo aad looga naxo. Midda kale, waxaaba la qaatayba afrikaankaaba la qaatay, horta ma ogtay inay dadka ugu liita ee ugu maskaxda xun le inay yihiin carabti moogtiin. Carabti moogtiin inay aanay dadba idin haysanoo cagta hoosteeda idin gelinayaan oo idin gumaysanaya, horta ma ogtiin. Carabti moogtiin waxa ugu horreysay samaynaya inay hablihiina iyo dumarkiina kusoo dhaqaaqayaan oo ciidanka halkaa keenaysaan ay kusoo wada dhaqaaqayaan oo wada kufsanayaan oo wada xasuuqayaan hoosta wada gashay, horta ma ogtiin. Waa kee ninka ka hadlaya? Waa kee ninka ishortaagayna carabe ka odhanaya warrado iga baxa magaaladeedi? Waa kee nin kugu quwadaystay oo saldhig meesha looga sameeyey oo mataqaana ciidan quwad la looga dhisay oo halkaa degan oo weliba caraba xawayaan weeyaan carabtu? Waad ogeydeen waxa hablaha soomaalida ay carabta u shaqeeyan waxay ku sameynayan? Carab waynu iska wada garanaynaa si dadka u gumaystaan. Waa daciif weeye, very daciif weeye, maskaxda carab ku jirta weeye. Xaquuqda bini'aadamkaba gees baa laga mariyay carabta. Saa maanta oo maanta la taagan yahay intaa waraqo saxiixdan baa tiraahdeen carab baa waddankayga saldhig ka samaysanaysa. Midda labaad, waxaan idin weydiinayaa waddamada caalamka ee aqoonsiga haysta ayaan waddan kale saldhig militari waddankiisa aan uga samayn oo ka baqa oo ka fakera, yacnii quwadda uu ku yeelanayo, sida uu ugu ballaarinayo, waxa uu hadhow kula soo kici doono, waxa uu waddankiisa gudihiisa ka samayn doono? Hadda waa waddamada aqoonsiga haysta la aqoonsan yahay weye. Adigiyoon aqoonsiba haysanin oo aan adduunkiiba aqoonsi ka haysanin ayaad waddan kale oo qalaadinta soo kaxaysatad leedahay waddankaygan saldhig militari uga samaynaya u degay? Sideebu caqligaasi xaku kaa kala? Sidee baad u ogolaatay? Sidee baad u saxeexday? Sidee baad weliba aad xildhibaanada masaakiinta ah ee xaquuqda ku dagaalamayay aad meesha dhexdeeda ugu jijidaysa aad ugu dilaysa? Waayo waa hunguri soo maaha, waa lacagtoon soo maaha. Ilaahay iimaanka idinka qaad. Dhulkiinnibaa iibsateen, maantana waxaad doonaysaan carab ina maatidiinnii iyo dhulkiinnii intaa ugu keentaan dabeetana halka hortiina adinka soo hor farfadhiya ay carabi dumarkiina ma dhadheen cawsi waddo, mana dhadheen cawsi waddo, hortiina ku kufsato, hortiina ku layso oo aanad kelmad soo dalici karayni. Waa kee haddaaba bahdilintiina imkadan yar laftigeeda la taagan yahay ayaa bahdilintihiin oo laydin taliyaa oo marba dhinaca laydin wadaa oo xaggaa laysa wada xaggaa laydin soo wada. Haddana waxaad tiri waxaad ba iska dhigtayba nin balaayo ka dhacday oo quwad leh, markaasaad tiri saldhig militari baan uga samaynayaa oo carabta degaysa imaaraadka degaya. Hoos imaaraadka, imaaraadka ma taqaana ciddayeen? Ma taqaana? Waa carab weeyaan, waa yuxuush weeyaan, waa dadka ugu yuxuushsan weeyaan. Maba yaqaanaan xaquuqda bini'aadamka? Maba yaqaanaan? Dadka kintahay daalaa dhacayee abaartu haysay ee awalba aanad meel fiican aanad geynin shilinkii yaraa maxtaqaanaay ee usoo dhacayna aadad ugu isdhaafinaysa, aad ugu cunaysa wax halaali waxaad u tartay aanay jirin, aad maantana lagooye ugu tartay, ayaad maantana lagooye kale ugu tartay. Markaas intaad ciidan dhan usoo kaxaysa carab halka u dhigtaa tiri saldhig bay ka samaysan, waa military oo aad iyo aad looga qiiroodo oo aad iyo aad looga xumaado. Farmaajo dalkiisa wuxuu kasoo xoreeyey uu dagaalamayo waxa weeyaan inuu kaga dulkaciyo ciidanka dul fadhiya ee qaraad. Guulaysaanu leenahay ka kici dalkaaga leen wax dul fadhiya, indhahana laga qabsan maayo. Maalinta ciidan sokeeyo uu waddankaaga soo galo, maalinta ciidan sokeeyo uu faraha kula soo galo, waa maalintay ku dhammaatan. Finish baa tahay, way ku dhammaatay. Wallaahi afar nin oo danahooda shaqaysanaya oo doonaya iyagu inay calooshooda buuxsadaan oo xoolahan iyo meeshan waxay ku sugadaan maba garanaye. Ilaahay waxa lagu yiri markaad qaadatid, waxaa lagugu talagelin markaad qaadatid, markaad cuqubo qaadatid, marka aad mataqaanaa danyar waxay u baahnayd aad jabada ku shubatid, aad daragtid
aad kaba sii dartay istiraadid waad daragtay bal in kalena sii daraato wallaahi ilaahay cudur buu kuugu bedelayaa wallaahi ilaahay meel xun buu kuugu dambaysiinayaa because sida ilaahay kuugu talagalayba ma dhaqmanba mas-uuliyadda lagu sheegayo iyo xilkan lagu sheegay lagu leeyahay qaadan maaha mid aad adugu ku balbalaarsanaysid maaha mid aad adugu daare ka dhisanaysid maaha mid aad adugu mataqaanaa dhinac walba dhiganaysid maaha waxa lagugu yiri dalkan dadkan aad ka mas-uulka tahay qof walba wuxuu ku seexanayo soo ogow dadan baatid mas-uul baan ka ahaa anaa mas-uulin ka noqonayo aniga mataqaanaa mas-uulkiiniyo ama madaxweynihiiniyo ama whatever waxaa tahaybaho markaasaa doonaysaa inaad mataqaanaa xuluhooda intaad jabada ku shubatid iyagoo baktiyeeya iyagoo wax alaali waxaa cabaan haysanin iyagoo abaare dhameeyeen iyagoo dirqiyada ku dhimanaya iyagoo dumarkii dirqiyada lagu kuufsanayo ayaad mataqaanaa weliba dalkoodii cadow ugu keenaysa aad leedahay sadig bay ka samaysanayaan because adigii din kugu jirtaa adaa lacag ka qaatay adigaa mataqaanaa contract la galay waxaad ay ku siiyeenna ilaahay wuxuuna kugu bedelo because uma talinin maatidan uma talinin masaakiintan uma talinin xorana uma talinin iminkana lagooya labaad ayaad adhaxda kasii jabisa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa libaanadii ku dagaalamay masaakiinta ahaa ee meesha lagu dilay ee laga jiiday iyo intii kasoo hoojeysatay ee baarlamaanka uga dareertay tiri codayn mayno intaba aad baan ugu hambalyeynayaa waa muwaadiniin dalkooda iyo dadkooda u naxaya waxayna og yihiin waxaa meesha lagu dagaalamaya ay seexayeen waxa ay ahaayeen iyo jiitada kasoo jeeda iyo waxaa dadka uga imanaya ayay ogyihiin weligayaalahay maan arag waddanaan aqoonsi haysanin waddanaan haddaba aqoonsiba haysanin adduunkaba laga aqoonsanay o haddayna military dalbada oo yiraahdo annaga military-ga dambena ina noo keena xeerkan xiryaha ka samaystay caqliga xagee ka gashaa adduunka caqliga xagee ka gashaa carab adduunka carab baan ugu neeba wallaahi inaan idinka qarinayno billaahi inaan idinka qarinayno tallahi inaan idinka qarinayno adduunka carab baan ugu neeba haddii laydhiibi lahaa la odhan lahaa horta adduunkan dad soo laalaab marka ugu horeysa horta carabtan soo laalaab because carabtu xaquuqda bini-aadamka ma taqaano haddii aanaynu isisoo indhatiraynayno runta isu sheegayno carabtu ma taqaano xaquuqda bini-aadamka carabtu waxay taqaanaa sida dadka loo gumaystay taqaana isagoo isagiiba iska gumaysan oo isagiiba caraba oo isagiiba wax alaali wuxuu yahay jirin oo dhaama oon maskax lahay ayuu mataqaanaa haddana adduunka wuxuu ka bartay sida dadka un mataqaanaa loogu dursado dadka loo gumaysa adduunka ka bartay marka anu I don't like carab ma jecli adduun kaleba bar horta adduunyada kaleba afrikaanka war amisankaaba dhaama dee carabta wallaahi billahi amisankaa dhaama afrikaanka mataqaanaa nala midabka ah ee sanka waaweyne ee nala baaba dhaama bada carab ma carab baad maanta u yeerataa tiri halkan kaale intaad khamiis weyn shaadi xerin military iiga samayso oo ii deg oo carabtu miyaan ahayn kuwi dumarkaagu mar qaxayeen libiya yacnii keliyaha iyo beerka kala baxayay dirqyada ku kufsaniya silcinaya baabin carabtu miyaan ku ahayn war kuwi shalay toolarkii sacuudiga dumarka lagu dirayay kuwii jaydarka la dhacaya mar walba la marinaya kufsanaya baabiinay miyaan ahayn carabtu maxay tahay carabtu waxalaaliya waxay tahay ma jirto carabtu waa nothing zero weyaan carabtu waxay tahay ma jirto waxaa inaad carab maanta waddankaaga kusoo casinta tale xelo maritir baan uga sameynaya kaale welcome aad iyo aad baan ugu xumo cidna ma aflagaadeynaya cidna ma caayo lakiin waxay xaqiiqada taanan ugu hadlaya waxay xaqiiqada taanan ugu sheegayaa madaxweynaha ma caayo ayigama gayo waa madaxweyne sharaf la weeyaan lakiin waxaan ku leeyahay madaxweyne dadkan adaa ka mas-uula dalkanna adaa ka mas-uula kolley waad ka tegeysaa waadna sii socotaa lakiin waxaan ku leeyahay inaad sharaf kaga tegtid oo aad magac kaga tegtid ayaa qurux banaan lahayd haboonaanaan lahayd waxaad shalay toola ka dagaalamaysay dalkaaga inaad silci gelisid oo aad warwar kaga tegtid oo aad xeryo military kaga tegtid oo aad dhulkii o dhan laga iibsado oo degti la iibsado oo meel walba la iibsado oo aad dabeetana halkaa magac xumo kaga tegtid anu maan jeclayn runtii waxaan jeclaa inaad magac qurux badan oo wanaagsan aad dalkan iyo dadkanba aad kaga tegtid iminkana waxaan ku leeyahay it's not too late to fix up it's not too late waxaa la saxeexay inaad ka daba tegtid oo jeexjeexdid it's not too late to do
magac fiican inaad kaga tagtid dalkaaga iyo dadkaaga baan ku leeyahay. Madaxweyne sharaf leh weyaan Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo waa madaxweyne sharaf leh. Aniga marnaba igama gayo inaan afka iga mataqaana hadal xunaan ka idhaahdo, marnaba igama gayo inaan caayo, laakiinse waxa aynu halkan u joognaa inaynu isa saxno, inaynu runta isu sheegno, warwar inuu igu abuurmo oo warwari galo hooyaanahay. Intaasoo kuna hooyaa ku nool, dhibaatada kasoo socota halkaa ka soo baxaysa dadka marka ugu horreysa ay taabanaysa waxa weeyaan waa hooyooyinkay taabanaysa. Gabadha halkaa lagu kufsanayo ee jilicsan, ilmahaaga yare, inankaaga yare la jiidanayo, xeryaha laga geliyo, lagu soo dilayo ee jilicsan, ciidanka carabta ee xawayaanka kala khamiisyada dhaadheere ina soo geliye, saa inoo soo geliye, ina baabi'inaye, mataqaana inagu dul soconaya, ciddii ku dul soconayaan waayo waa anaga. Ma jeclin, mana rabno, waanuna kasoo horjeednaa inay annaga ciidan qaraad dalkayaga ay soo galaan, inay annaga ciidan qaraad ay noo yimaadaan, inay annaga ciidan qaraad na soo dhex galaan, inay annaga ciidan qaraad na dhex marmaraan ma doonayno. Waanu haysanaa ciidan nagu filan inamada yada yarare Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah ee Somalilandarka ama Soomaaliyeed ee noo jooga ina difaacaya ee boqolka dollar qaadanaya ee gaajoonaya ee haddana ku qanacsan dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan, yaa kuwaas ayaanu anagu ku faraxsannahay, kuwaas ayaanu anagu la joognaa, kuwaas ayaanu anagu garab siinaynaa, kuwaas ayaanu anagu daba taagannahay. Waayo waa qof Soomaaliyeed, waa inan Soomaaliyeed oo ugu talagalay inuu naftiisa dhiiggiisa ba uu huro dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaaco. Waxaad doonaysaa kuwaas beritoole inay carab meel allaaliyo meel iga yimaan jirin qamiis weyn halkaa qore la cararayo oo adigu waliba ii keenta adigu iga soo cusinta ayaad doonaysaa? Miya inuu inamadaydaa yaryare masaakiinta uu dabeetana hadhowtala halkaa kula dagaalamo oo dhibaata halkaa ka dhacdo, halkaa laysku laayo, laysku xasuuq ayaad doonaysaa? Waa kee ninka Soomaaliyeed ee u dulqaadanaya, walaal waan ku salaamay, waa kee ninka Soomaaliyeed ee u dulqaadanaya, ee u fadhiisanaya, ee weliba cuntada ay ka digaysa damiirka ku siiyo? Waa kuke marka aad dad shisheeye dalkaagi intaad kusaa ugu soo deysay, yacnii aad halkaa fadhiisato dabeetana tee waan cunaya waan cabayaayo, yacnii ciidan carbeed baa waddankayga saa u dhex qaadayo dhex marayo maalin walba ablahaagii iyo waxay doonaan bay sameynayaan. Waxa la yidhi waxa soo socda haddaanad ka fekerini waxaad jooga ma garatid. Waxa kasoo socda halkaa waxa kasoo socda haddaanad Faadmo ku salaamo walaal, Faadmo qurux wanaag ku salaamo walaal, waxa soo socda wax lihi haddaanad garanin waxaad jooga maba garatid. Marka aniga maanta dhiiggaygu kacay, aad iyo aad baan ugu xanaaqay, waxaana aan mataqaanay lay horkeen ani dalkayga hooyaa anoo jooga oo nin carabi marba dhinac ii wadwado marba nin carabi isilcinay anigu I hate carab, wallaahi billaahi tolle I hate carab, I don't like carab. Haddantaan uqaata saa dantaan tara yiraahda, laakiin ma aha dadka aniga laygu soo dhibay maaha carab. Waayadeed waxaan ku arkay baan ku nacay carab. Idinka shay Afrikaans lana waa sax, nana ku salaamay walaalo, aad baan ku salaamay abaa walaal, waan ku salaamay, aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa maanta inaan mataqaanay dadka dhiigga leh ee ku dacwoonaya, ee isu kaa taagaya, ee danta iyo dalka ka naxaya, ee u damqanaya, maanta oo kale ayaad garataa, maanta oo kale ayaad aragtaa.
xildhibaanadii la jiidayey ee dhulka lala dhacayey ee la dilayey maanta baarlamaanka lagu dilayey, yacni waxaa lagu dilayey maxay ahayd? For what? Maxaa lagu dilayey? Waxaa lagu dilayey waxay ahayd? Ha ka hadlin waxa aanu samaynayno, ha ka hadlin xaq darada aanu samaynayno. Halkaa fadhi, juuq ha odhanin, waxaanu kuu dhibnana degdeg u saxeex. Muwaadinku markuu istaago yidhi maya ma saxeexayo, uu diidayna waad arkaysan wixii lagu sameynayey. Wallaahi billaahi tallaahi indhahayga ilmaha ka timoon wey, waa arkaysa wax lagu sameynayey. Oday weyn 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 oo intuu leegayayaa ku dilayo ayaa qaylinay, wuu qaylinay. Yacni waxaan muwaadinnimada la yidhahdaa maaha wax la soo iibsaday, waa wax ilaahay kugu abuuray. Mogte ilaahay wuxuu kugu abuuray weyaan. Inama dhalinyaro ah oo yarana way fadhiyeeno way u orinayeen waxay doonayeen in loo saxeexay doonaya xalaalay waxay ka helayaan ma garanayaba anigu I don't know even I don't know right now maba garanayo waxay ka helayaan. Way fadhiyeen, saasay u fadhiyeen, habi bay ku ahaayeen oo yacni way sacabkay u tumiyeen. Oday weyn oo 90 jir kor u dhaafayna qaylada ka dhacaysay iyo siduu u qaylinayay uu lahaa no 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 daa u hayay. Laba askar bay intay qabteen beerka dhulka ugu dhufteen bay kaxeeyey oo ay dileen. Waay waay, goormay taasi dhacday? Goormay taasi ka dhacday Somaliland? Goormay taasi ka dhacday baarlamaanka? Waay wallaahi iyo billaahi iyo tolle wax lii inuu waxa joogag inuu wax soo socda ma karto. Waa damiir xumo, waa damiir xumo ka dhacday weeyaan. Waxa weeyaan waa darro ka dhacday weeyaan. Waa waxa weeyaan dadkii inta badnaedba waxay u badatay inaanay muwaadininba ahayn ee ay yihiin dad dunigooda iyo cunahooda iyo waxay hungurigooda marin lahaayeen u shaqaysanayay noqdeen, dhuuni raac meydan bay noqdeen. Dadku hadday saa u bataanna ma taqaanaa dal jiraya ma jirto. Saas aad aragtay ee aad u aragtaan ayaa maanba qayb loo iibinayaa. Imikana waaba taadee saldhiga dhan ee carabta mataqaanaa lasoo dhigtay, halkaa lasoo dhigtay militari lasoo dhigtay, carabtaasunba dalka ku sii fidaysa, carabtaasunba dalka gumaysanaysa, ma fahantay? Dhinacaana dee waa tii amasan fadhidee ilaahay naga kiciyay bal hadda inay kacdo uu nusugi doono insha allah. Madaxweynahan cusub ee kasoo baxay farmaajo balin naga eriyay naga kaxeeyay, waan eegi doona ilaahay naga kaxeeyay. Bal kuwanina acuudi billah bar kuwanina maanta la taagayay bay intay soo yaaceen bay carab soo dalbadeen yaa halkan kaali saldhig militari ka samaysa. Maxaad militariga carabta ku falaysaa? Waa taaga yaabsay. Damiir xumo waxa la yidhi qof qofuu ku damiir xun yahay qiyaamaha loo dhibtaa baa la yidhi, mas-uul loo dhibtaa. Dabeetan waxaa suu dhinaca kale u rogtaa, laakiin waynu ducaysanaynaayo, waan ku ducaysanaynaa in ilaahay mid khayr qaba ilaahay inoo keeno, in ilaahay inoo keeno mid khayr qaba oo muwaadinaho dalka iyo dantaba fahmaya oo inaga dulkaciya. Waxaan inaga dulkaciya in ilaahay inoo keeno, ku ducaysanaynaa. Mar labaad waxaan aad iyo aad u salaamayaa mudanayaashii xildhibaanadii meesha ku dagaalamay ee mataqaanaa diiday ee laga hoos guri waayey ee laba askariinta loo dhibay wado dhulka lagu jiiday la kaxeeyey, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay maalin baydin guuleysan, maanta maydin guuleysane, laakiin maalin baydin guuleysan insha allah. Waxaan kaloo aada u salaamayaa gudoomiyaha baarlamaanka oo isaguna kasoo horjeestay meeshan aad iskaga baxayba, ana waan salaamayaa. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay ilaahay ba waa kaa farmaajo keenay, ilaahayna dhinacanna ha u keen mid kale oo khayr qaba.
إلهي هو كان الله هاي آمين آمين ده برواق وك سلام يا رب العالمين أدبك وسلام آدم ياسين فرماتشو حنبلي ولا وان حنبلي فرماتشو فرماتشو ونو حنبلي أدي أدبن وو حنبلي لكن سيدنا عن كلا سومال لنو سودعي إن إلهي فرماتشو كلا سو سارو أنو حنو الله عمل إرا فرماتشو كلا إلهي إنو إنك دول كعيو آمين السلام يا ولا الله شريتي وقت السلام عاد ما كل سلامي لما أنتي بعد يا أدمان الدين سلامي يا آمين نصرة آمين آمين عاد يا أدمان لما أنتي بإيدي وقت السلامي يا أحكروا أدي كسو كردية ما هي غير شبان كاسان ما أنت هي وان غير وضي وان متغناي والله وان أوي أنا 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 هاي أنا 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 هاي إن يعني أنا ملتري يملتري أنا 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 ما أنا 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 ما أنا مركا أنا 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 وحول بحق درا إلهي ما دان كسر جيست إنه كير هذا إرويان هذاني نندا هيس كسر تورين إن مركا وحن آدي هذا بتشعل هاي إنه كلا أوجانو كيبا مواد إنه دلك أون حيي كيبا مواد إنه دلك أون حينين ديك أن دلك أون حينين وكا سله بري ما نقول بإبن يسي وذا ويان لكن س إن كون حيا وكا هرتاجن ما نقول بلا تعلم أيه لأنه مركعين. تي لسوس كقادن لحاجة العجين تجبد كشوب تي رضا وران كاش جين تي دي سي تجبد كشوب تو دبتنا وحول بصحيح لها منين أن أوجانين. طال كان لك لي يفسنا يو حيابها كلا سعنا يي عرماني وحن بمين أن أوجانين. يعني هذا أنا مش سوا حن كسب بحيل هاي إنه اللي سكود جل هاي إنه اللي استيل هاي إنه أنا دبد دوس بود لاين شيء كذو. هاي إنه كأوجان هاي مشرتو هاي تجبد يسوي كشوب لا عير وحران لها. أنا غيب تي دي. أكو سوي بستين. isii dadatan jabeed isu ku shuban lahayd oo jabeed isu baxdaa kaas ka bixila laakiin dib uu ku diiday oo ku yimaan waxaas ay u xawadan dadatan qaylada iyo saxanka in ku ogaan in meesha dhibaato ka jirto oo dalka la xawilayo dalka la leebinayo ha era wa farmaacha tu wayan ya marka wixii wanaaga waa loo ambaliyay wixii wanaaga dadku waa lagu raaca yani wixii naxdin la yuhu xumna waa laga soo horjeestaa runtii marka in ilaahay khayr ka hayna wada waafajiyo dhamaantinba aad ban dhamaantinba idin salaamaya in waxaan leeyahay inta waqti la qaadatay aad iyo aad baa ugu mahadsantiin inta ay dhageysateen aad iyo aad baa ugu mahadsantiin inta samahay wanaaga jacal aad iyo aad ban idin wada salaamaya dhamaantinba markasta oo joogtaanba kal iyo laban idin ka jecelahay mar walba waxa taageertaan oo raacdaan oo dabagashaan wanaaga raaca wanaaga dabagala qofka muwaadinka ogaada haydin kala socnaadaan qofka muwaadinka iyo qofka kale haydin kala socnaadaan kala arka way indhinu leenahay aqlabaynu leenahay wax walba kala garanaynaa hadii aanaynu muwaadinka aanaynu select ku sameynin muwaadinka aanaynu ogaanin keeban muwaadin aanaynu saisha farta ugu galnaan isaa weeyay dan nooc walba intaynu wax u dhibinayn dadana arxada ka jabinno arxada inaga jabinaya khasaare iyo dhibaato nolgin kama baxayno marka aanu ducaysano kalena ogaano dadka inta wanaagsan iyo inta xun ka muwaadinka ay ka muwaadinka ahayn inaynu kala ogaano ayaan aad iyo aad mataqaanay u jecelahay dee waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba aad baan idin wada salaamayaa dee intaasaan idinkaga tegaya waxaan leeyahay maalinta hadday tahay maalin haydin wacnaato hadday habeenku tahay habeen haydin wacnaado
بنسيس ولا الوقت سلامي أتبان كو سلامي يا مركا محين سكيكا تقنا حال كان ينسو كنت ميسي دي وحوية وفيفة فرماتشو فرماتشو حنا ولا عدا أتشي لها تشوغو يمكن وحن كحي تشينينا بلنتين الموضوع فيفة إرو يا فيفة إرو لنا ما غدو فرماتشو إرو نوو إيمانا يا وينو دولينا ساسينو دولينا إن شاء الله إن شاء الله habeen waan oo wanaagsan dhamaantii baad baan idin wada salaamayaa si kal iyo laaba waan idin jecelahay damqada oo ka hadla oo iska hortaaga ilaahayna waxaan ka baryaya ilaahay waxaan ka baryaya waxa la leeyahay waxba heshiis waxba la seexa in inahay dhaxda ka kala jabiyo inaga joojiyaan ilaahay ka baryaya aamiin de dhamaantii ba aamiin wada yiraahda ciidan shisheeyo oo dalkani inoogu imanayaan ma jirto kuwii hore u joogan way baxayaan way tagayaan wadadii qol qolayaan hit the road mid dambe oo inoo soo galayo inoo imanayo oo ina dhex marmarayaan ma jirto uma baahnin horumar baynu u baahanahay dalkeena inaan dib ugu noqonayn u baahanahay inaan ka shaqeysanayn u baahanahay inaan wax soo saar samaysanayn u baahanahay inaan iska u wada shaqeysano aynu baranayn u baahanahay inaan inagu dalkeena maxay timaadinta ku jirta la soo baxna ayaynu u baahanahay inay inagu dadkeena nimcada ee Ilaahay nagu abuuray dib intaynu ugu noqono dabeetana ay dib u fahanno oo dabeetana dib u soo shaqeysan aqoonyahan inaynu jeelanayn u baahanahay jaamacadaha inaynu badsano oo mataqaana aqoonta korosanayn inaynu u baahanahay inaynu dhalinyaro fara badan oo tacliin leh oo dalka wax ka soo saaraysa inaynu samaysanayn u baahanahay adduunyada inaynu la tartanayn u baahanahay maskaxdeena inaynu waad ka dhigno oo balaadhin ayaynu u baahanahay uma baahnin inaynu shisheeye soo casimano uma baahnin inaynu cadow arxdi inaga jabiyaan soo casimano dalkeena keenno uma baahnin inaynu inagu isku tashano inaynu inagu mataqaana maskaxdeena waad ka dhigno soomaalidu waa dad aad iyo aad u kala fariin oo wadan maskaxdoodu aad iyo aad wax qaana way qabtaan boqolkiiba boqol marka waxaan aad iyo aad u jecelahay dalkeena cid idin dhaantaa ma jirto dal nimcaa baa ilaahay idin siiyey intiina intelligenka ee dibadda joogta ee dibadda ka shaqeysahay kaalaya dadkiin u faa'iideeya dadkiin u faa'iideeya nimcada iyo ilaahay khayraadka uu dhulkiina siiyey soo saara wax soo saar sameeya warshada sameeya beeraha beera wadooyinka inoo dhisa webiyaasha inoo bahalkay nimcayn ku fadhinaa innaga isku filan cidna uma baahninin maxaynu uga baahanahay sangaruuri san weyn iyo carab xuno khamiis iyo bahalkii jiiday halka maray maxaynu uga baahanahay boqolkiiba boqol innaga dul marayna haddaynu inagu isku tashanno waxaanoo dhan innaga dul marayna marka aynu inagu isku tashano maskaxdan yar xun ee daciifka inagu jirta ee qabyaalad marmeerka la yiraahdana aynu iska saarno iska tuurno halka iska dhigno nin qabyaaligan kama baxayno waxaan yar xun ee qabyaaladan yar xun ee daciifka ahay inagu jirta iskula meeraysanayno kanaa daarooda kanaa saaqa kanaa hawiya kanaa caynkara kanaa ur waxaa iska dhaafa iska ilaawa waxaa halka intaa dudubtan halkaa iska dhigo oo dan wada jir bay wax ku jirtaay maskaxdiina isu keena intiina intelligence oo maskaxdiina isu keena oo yacni fikir ururin sameeyo oo dhalinyartiina isu wada keena oo xoogii dalkiina geliyo oo dalkiina wax soo saar ka samaysto oo shaqo abuur samaysto oo u taliya dalkiina dadkiina u taliya wallahi billahi tallaahi Saudi Arabiyada la sheegay lagu yaacayo boqolkiiba boqol waxaan hubaa in hadii aad adinku maskaxda isu keentaan oo adinku fikirtaan oo adinku dalkiina dib ugu noqotaan oo adinku dalkiina wax soo saarkiina aad soo saarataan inaa dulmaraysaan oo waxani bullshit noqonayaan waay dadba ma quality waxaan nahay people baynu nahay dad aad iyo aad wanaagsan baynu nahay dad waxaan intelligent baynu nahay dad maskax badan baynu nahay dad qurux badan baynu nahay ilaahay wax walba wuu inoo dhimi aan I don't know why meesha inala ka haysto ma garanayo meesha aanu ka liidayno ee aanu ka daciifkanahay ma garanayo waxa uu inuu ku foogay un waa taarood waa hawiye waa saaq waxaas waa bullshit weeyaan how long been waxa daba soconayna war how long been qabyaalada daba soconayna war how long been kan weheera balan daba soconayna iska dhaafa waxaas iska ilaawa waxaas waxaan ku yiri intelligent midan baatiin ilaahay maskaxda haydin si waad haydin ka sii dhigo dhalinyarteena adduunka ku faafsan ee jaamacadaha ka wada baxday oo dhan kulli isku wada tashada dalkiina wax soo saar ka soo samaysta war waxaan ku yidhi adduunkan oo dhan innaga dulmarayna cid alaali cidaynu u baahannahay ma ay jirto
marka waxaan oo dhan iskuwada duduba waxaan leeyahay ha noolaad ummadan soomaaliyeed ha noolaato meel walbaa joogto noolaadaan leeyahay meel walbaa joogtaanba waan idin jecelahay I love you guys waxaanna jecelahay inaa adduunka ugu horeysaan waxaan jecelahay inaa mataqaanaa sharfi isi ku noolaataan waxaan jecelahay dalkayga marka lasoo hadal qaada la yiraahdo dalka geyiga soomaaliyeed ama aan idhaahdo soomaali in fadhiga layga kacaan jecelahay in ubadkeena fadhiga looga kacaan jecelahay inaynu sharafi ciise dunida kaga dhoonaanaynu jecelnahay in dalkeenu noqdo dal loo tartamo oo yacni fiisayaa loo soo qaato oo lagu hamiyo oo lagu riyoodo in ay dalxiis lagu tago ama la tagaba ayaan mataqaanay aan aad iyo aad u jecelahay waynaynu rumoobaysaa insha allah dee aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba waan ku dheeraaday in intaasoo dhan ku jiro maan jeclayn laakiin waan idin salaamayaa dhammaantiinba waxaan idin leeyahay in dahaydin macaanaato soona duceeya insha allah dhammaantiinba soo duceeya inoo soo duceeya in ilaahay mataqaanaaye uu inaga saaro qalbigeenna waxa ugu xun ee inagu jirta waxa weeyaan waa qabyaalad iyo daciifnimo iyo isnacayb iyo kanba kan igu sameeyey hebelba hebel igu sameeyey qabiilba qabiil leeyey iyo qabiilba qabiil xasuuqo iyo qabiilba qabiil waxaa ku sameeyey waruuxaas malna mawadayaan wallahi billahi tallahi qofka qof dila iyo qofka qof mataqaanaaye toogtaa na ilaahay baa kala xisaabtamaya adigu kale ma xisaabtamaysid adigu bila aadan baa tahay haddaad cirka u baxdid ma dhulka u baxdid tahay waxbaan soo dilaya ogow oo adigu xitaa tiraadi waan usoo aarguday qofkaasan qofkaa usoo aarguday ama waan usoo dilaya xisaabtana adigay ka hortaala ilaahay adigu xisaabaya ilaahay wuxuu ku leeyahay qofkan aada dishay dee adaa halkaa lagu suriyay xisaabtiisa adaa lagaa sugayay ilaahay baa kala xisaabtamaya qofka qof dila ama qofka qof mataqaanaa xasuuqa ama hadduu xasuuqba dhaco dad ay laayaan war ilaahay baa loo daayaa ilaahay baa kala xisaabtamaya ilaahay baa mataqaanaa ka meel marinaya adigu qalbigaaga saafi ka dhig qalbigaaga nadiif ka dhig wax walba ilaahay nadiif ka dhig dantiina gud qabsada wada shaqaysta waayo haddaan adduunkan horumar kama gaarisaan tallaabana ma qaadaysaan waay buu qofkaasi waxa igu sameeyey inta ay kugu taagan tahay waaybaad waxa igu sameysay inta ay kugu taagan tahay wallaahi billaahi tallaahi inaan tallaabo qaadaynin waay qofka aniga wax igu sameeyey maanta haddii lay sheega lagaada hebelba waxay waxaa kugu sameeyey wallaahi inaan ku odhan intaan tago hebelo maxaad waxaa igu sameysay waxaan dhahda walaa ilaahay baanu daay soo ilaahay ma arkayn qofkaasi waxaynu sameynayo bas ilaahay baanu daay qof ilaahay loo daayeyna wax ka weyne ma jirto macdala waaba qof qof dilay waaba qof qof dad xasuuqay weeyaan dad laayay weeyaan war ilaahay baa dadkan abuurtay ilaahay baana kala xisaabaya adigu ma xisaabisid bil aadan baad ka tahay tallaabada dhaqaajisid adiga waa lagu qoraya adiga ogow aadna waxay kaa tahay ficil bay kaa tahay heer hebel baad heer hebel ku ximinaysa aad leedahay heer hebelba heer hebel wuxuu ku sameeyey o waan neceba waan caaya waan ximinaya cayda iyo nacaybka aad adigu sameynaysid ee ficilkaad kula kacaysa ogow oo in adiga lagugu qoraya buga oo habeenka aakhira adiga ka hortaalo bcause adiga mas-uuliyad lagu dirsaday babaa yaa kuu dirsaday qofkan qofkan hadduu xantay hadduu caayay hadduu dilay hadduu waxalool wuxuu sameeyeyba ilaahay baa kala xisaabtamaya adigu kale ma xisaabtamaysid shaqadaada maa that's not your business none of that is your business what's your business is mind your business shaqadaada raaca adigu adigu waxaaga afkaaga kasoo baxaya adigu waxaad samaynaysid iyo adigu waxaad ku dhaqmaysid taasaad adigu mas-uul ka tahay laakiin adigu mas-uul kama tahid qofkaa wax lagu sameeyey inaad adigu uga jawaabtid mas-uul kama tahid dee waay caawa caawa waan idinku dheeraaday waan idin salaamaya aad baan idin salaamaya dhammaantiinba dee waan idin jecelahay waxaan filayaa sidaan idin jecelahay inay iswada jeclaataan sida aan mataqaanaaye idinku soo hilowo inay iswada hilowdaan inaa cayda iyo xumaanta iyo isqaqabta iska dhiisaan inaa mar walba ha noolaato isku farxdaan inaa iska naxdaan maaha dee saas baan idinkiiga tegayaa saas baan idinkiiga tegayaa dhammaantiin saas baan idinkiiga tegayaa macasalaama maalintu haydin wacnaato habeenku haydin wacnaado gabadhba halkaa waxay kusoo qortay ilaah allah ka cabso oo cawradaada astur walaa lubacaanay ilaahay baa ixisaabaya haddaan qaawan hayna ilaahay baa ixisaabaya adigu ima xisaabaysid waxaad gartay maaha haddii aan isasturayn waa mid aniga ii taala aniga ilaahay baa inaga dhexaysaa uma arko inaan qaawanahay walaalo xijaab baan xidhanahay
jirkayga meel ka muuqataa ma jirto madaalaan uma garanay malaa indha kala dugu eegtay wajigaygaada leedahay qari wajigaygana weliga yeelahay maan qarinin hadday cawro tahay inaan wajigayga qariyana tahay anaga yeclahay iyo anaga inaga dhexaysa maha adiga businesskaaga maha walaalo long life walaalo long life to you walaalo dee aad baan in salaamiya dhammaantiinba aad baan in salaamiya dhammaantiinba waxaan ilaahay khayr baan i rajaynaya dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh